مسوق والهوري لو برتو مرتبتي لو إجمدي عدالتكو معمولو الكيسي كموك ديبا متكلا لقو آمنا مسوق والهوري لو برتو مرتبتي لو إجمدي عدالتكو معمولو الكيسي كموك ديبا متكلا لقو آمنا ويان الياس من مدي ودا شركيو ما رنت دي باتا ديو دنتنا وسو من تداي مفتاح ويان الياس من مدي ودا شركيو ما رنت دي باتا ديو دنتنا وسو من تداي مودالي لوغو التور قلان مكان كيدي لبات مكيلو ترتيبا لتينو موغتو لتينو موغتو ألو ما هاد بانو نيري موداني لوغو التور قلان مكام كيدي لبات مكيلو ترتيبا لتينو موغتو لتينو موغتو ألو ما هاد بانو نيري مقام كي دولة نمو مانتو نوبو حسامو هدي مدح دينا ايو مغول كاني اسلا تشيرو مفوغا قوشي مفوغا مقام كي دولة نمو مانتو نوبو حسامو هدي مدح دينا ايو مغول كاني اسلا تشيرو مفوغا قوشي مفوغا ادا مياليو هالي متانا ودا داشيو إليا سومي ديك تاقابو تاكي نوميل سنجي ادا مياليو هالي متانا ودا داشيو إليا سومي ديك تاقابو تاكي نوميل سنجي مودالي لوغو التور قلان مكام كيدي لبات مركيلو ترتيبا لتينو موغتو لتينو موغتو ألو ما هاد بانو نيري موداني لوغو التور قلا الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله عبد المحرين كبارونك ابنها قلها وصيفة ده لما نوى شرفت له ورحضة إذا مضى يبدو فيها قولك يبدو فيها تكمده ولعنا كلي كلي دولان دولة بودلان شعب المسؤولين يقال يتمان حوين بعض بعض الميديا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مكور واقع كما هذا العلم يوم تيسو دوين تن آد كوين لنو السمية آد يالطاني بكما هذا العلم إلى ميزان كحسنا في أي صار وحكرو بقادين يشقين كواوين يعمل مدبلان دول كمرين بودلان وقف صومي ugu ballaanaadeen safaradii dadweynaha iyo fudi ballaanaadeen dowladda ee gobolka mudug markii hore magaalada lagu maray ee waqtigii ballaanaa ee gudoomiyaha baarlamaanka uu gaaminayay ee labada gobol haylaan iyo sanaag ee wasiirada iyo xildhibaanada isugu jiray oo ku shaqeeyay wanaagsan soo qabtay waqtigii ballaanaa ee bari ee gudoomiyaha baarlamaanka uu gaaminayay ilaa hadda shaqada ka waday iyo madaxweynaha ku biiray ee buldaan runtii horumar weyn baa ka socda dadaal badan bay dowladda iyo shacabka lagu jiraa andaga safarka iyagu muddo bilow qaatay waxaan ku maray todo wadan oo Yurub ah aan ka bilownay Belgium, Holland, Germany, Sweden, Norway, Finland iyo Greece ku soo xatinay waxaan soo arnay dhammaan jaaliyadka Soomaaliyeed iyo jaaliyadka Puntland iyo jaaliyadka Khartoum labadaba runtii aan wariyay rabeen halkan uga faa'iideysto inaan uga mahadceliyo jaaliyadda Puntland wadamadii aan maray iyo jaaliyadda Khartoum soo dhaweyntii wanaagsanayd ee ay maragtay noo yeesheen iyo kulanadii waaweynaa ee noo qabtay iyagoo wada jira runtii safarkeedu waa safar aad u muhiim ah aniga la wasiir baa Yurubta inta badan soo maray laakiin Ingiriiska wasiirte ee gabadhii baa isna noo heliyay saddex wasiir xildhibaan oo wasiir joogay laba xildhibaan xildhibaan Mudane Diyane iyo xildhibaan Bashiir fursad aan u helay tiim ballaaran oo dowladda Puntland ku kulan waxaa kaloo fursad u helay
إن الجاليات كا إيو صورة يسمو إيو قط بدر أخرى إنتقلش في عن سمية أو إلا حل بعد نكتشل عن دولة هم بوقرنا يو ريب دان ورنتي نوع والبالي إن أنتال كيو قوة رمو سي لوضة شغيل لها إنتال كلاي قيب وقي سن لها إنو رمو كي سوينا كسورة وحكرانو في الصوت هي اللي دولة هم بوقرنا إنا إنتي لقا قاري كرمهيم كا عرقنا ورنتي xilligan Soomaaliyana aad loo dareeyay oo leebudlaan horumarka socda iyo demokraasiyada ka yidow wanaag iyo tayada dawladda iyo shaqada socota aad ay maartay loo soo dhaweynayo ee Soomaaliyana waa federaal budlaane daneeyada ka shaqeeyso saaxiibo caalamiya raasato dunida la shaqeeyso ee Soomaaliyana waxtar bay u tahay ee budlaane waxtar bay u tahay ee maadaama federaal tahay waxa ugu muhiimsan state chairman laha oo aanu ila madaxweynahoodii aragnay way jarno soo maray ka qaadan karo dowladiska Soomaaliya ee wali wala bishaaraan ka wado magaalada Suudka inay mataroob doonaan xasumada garowga friendship ka horreeya labada state wala xasumada baahda inaan ka bilowno ka badina way do state kale waxay gaanaysaa relationship ee leeyahay waxay markaa soo jeedaysaa in la islaaf sado oo waxay ma doono wafti January 6 iyo arrimaha dibadda qofku u qaabil sana waxaan isleenahay budlaan maanta heer dunida ay la macaamili karto saaxiibayaala karto maalgashi soo jeedan karto bay joogtaa marka dadka reer budlaan waxaa laga rabaa midnimo iyo wada shaqayn cid walbana oo budlaan sharaf ay u tahay budlaan horumar ah ee Soomaaliya dad wala soconaa xaaladaha ay ku jirto waxaa walba laga qabaa xaaladeedu meeshay marayso waxaan dastuurkii Soomaaliya ka dhaxeeyay baa la laalay shirka hadda ka socdana waxa khatar ku jira in isteedadina dastuurada la runtii waa bogaadinayna madaxda dawlad goboleedada inay badbaadiyaan hadii dawlad goboleedada sharciyadoodii dastuuradoodii loo badbaado qabaan ta kala waa saxan kara laakiin iyagana salka laga jaro oo u maraysa dawladdii inay iyadu qabteen mandate siiso iyo xilli shaqo dawladdii federaalka isteediska ah saddex bilood madaxda dawlad federaalka waa ka warwareegay laakiin hadda waxa muuqata inay koonseen ka qabaan markaa waa bogaadinayna waa fikradii budlaan qabtay oo lagu soo biiray walaal si kaan u bogaadinayna madaxweynaha dowladda Jubaland madaxweyne Axmed Maxamed Islaam doorka shariifka ah iyo waliba mowqifta uu ka qaatay shirka hadda socday iyo walibana inuu maglaanta budlaan Soomaaliya barka ah maaragtay uu maaragtay mowqiftaas qaatay iyo dayr dastuurkiisii badbaadsan walaal kale laftigoodu guud ahaan waa wada qabaystay markay isteedada arrintaas waxaan leenahay way ku kala taagannay budlaanka diyaar bay u tahay isteedada inay la shaqeyso wixii Soomaaliya lagu badbaadinayo guud ahaan dowladaha federaalka in lagu ixtiraamo doorashooyinkooda sharciyadooda dowladda federaalka waa u soo jeedinaynaa runtii waxaa muuqata in la rabo in dowladihii inay iska joogaan si sharciyad loogu helo dowladda federaalka inay iska joogto dunidu walba badan bay Soomaaliya ka qabtaa runtii laakiin Soomaaliya budlaan horumarka soo raali baa lagu yahay isteedadana aad in loola shaqeeyo oo shaciintooda badbaadiyaa muhiim bay tahay dadka reer budlaan waxaan fursada uga faa'iidaysanaya waxaa leena ka rabaa midnimo iyo deganaansho deganaanshahan haysano mid siyaasadeed iyo mid ammaan iyo mid horumar inta dadka reer budlaan dhaqan waxay u lahayn horumarkooda inay ka shaqeeyan laakiin waxaan rabnaa in reer budlaan lagu bishaareyno maanta dunida inay diyaar u tahay budlaan inay la shaqeyso oo loola macaamilo la maalgeliyo marka insha allahu tacaala waxaan leenahay guul baan idin rajeynaya dowladdana waa uga mahadceliyaa dunida dadaalada iyo badnaa iyo shaqooyinkii si gaar ahna qolayaasha xukuumadda wixii aan la soo noqonay si gaar ahan uga warrami doonaa labada gole labada midba gaartiisa insha allahu tacaala aad iyo aad baan isla asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.